بيدبو كنيسة ذاك السنين ماي كنيسة ذاك السنين كنيسة وحي كذا السنين بيدبو كنيسة بلدوينة كذا السنين تاعي تنا فاتيكان وأنا بك بحبه سومالو قرط أي هلاوي قرط ما هم سوريا ده اللي هي فنانين تكريه دو سطح أو عمر بارجال أو ديجوزير بكوجرو أو سيرار بكوجرو سياسيين تواهوري وريكتي واهوري نينك ساو هلايا وا جنرال محمد فارح عيديد الله هو نحرستي ويلكي سوي واني وزير صار نقضي مدنير لسياسة كسو جري والحو جري عنيقا يعني وحان كسو بحي كريسة ديه اي قوليها الاتحاد كاسو حلوية هندي اتحاد كا كريسة ديها باي نبي بلدوين يكسمايا كرسين بوري مركا كريسة ديها اي دي سين ميت كاميرا او كريسة دا فاتيكان كا ايا كسو بحي بوري مركا سو مالدو قورت اي مأسونية دا قالتي هادا ماها قورت اي مأسونية دا قالتي هادا ماها واهو رالتكي سياسيين تواضع ركتين ان محلو هاي حلدي بانو قدوميها كحيوك كواتي بارلمانكا يو امين جيسو يحلدي بانو كالو فرابضان او دودة يدقل كبده حلدي بانو او دودة يعني ننكا حاسكي سهديه هميكا كوكا حسانتا هاي او سي يعني ان بصاري سنو حواقاتو او ريح ريح دو كفسي عن اقرهو حلدي بانو دي دستورك يعني هلو قرانا كفسي تاهاي وحي كمي ديهين حلدي بانو دا اي باليين مأسونيين سيدا إنا عديدو كان أنت وعارد يعني ووح ووح سوجرينا ماركا ناقان كان المدنير بسوجرين نيكاسي وانين سياسيا أقويهنا أبيه عام بوها أو يعني دادكي ومدقو سو تريسو وقامي وكامي دها إساقر وزير بوكسو نغضي دولتي كوميرقاركا هاي إي عبد الله يوسف علي محمد جيدي هو قامي ريين وحوكسو نغضي وزير بوكسو نغضي وزير أيو كسو نغضي ماركا وحولي عريقا وكسو بحيوة كنيسة دا فاتيكان فاتيكان يعني هذا تقانو ان فاتيكان كا كنيسدها ان رجال بيت كلاوي او كلا بحان او صدكيس او يعني نيمانك دينتا كو دغانيه مساريدي يو كريستانك مساريدي ايتوبيا روشكا وا اورثوديكس با لها فاتيكان وا حلا دها ان مخو هاي نيمانك رجال بيت كا يوروب يا مريكان كيو فاتيكان با اسكو دها مذهبته اي هيستان كنيسدها كريستانكا لبدا مذهب او كلا بحا فاتيكان اورثوديكس فاتيكان كو ماركا ee magaalada wax ku taala Vatican City magaalada la dhaho ee yaani ku taala waa hal magaalo oo hal wadan ah hadana dalka Talyaani ay ku dhaxtaala waa dal dal ku dhaxyaala la dhaha oo waa bal isku xujeeyaa marka yaani faanole fari kama qodno umada Soomaaliyeed goorta la dhaxgalay umada Soomaaliyeed goorta la dhaxgalay ee la haleeyay hada ma aha ayaan hore xilibaane u doodaya ayaa arkaysin ashraf u dooday oo yaani macallimada taliyaha boolis goolka banaadir u tagay oo la soo daa xilibanada dhowr iyo toban xiliban bay ahaayeen waana kuwa dhaqanka bidix iyo qoomaloodka u ololeynay xalan ayaa laga soo diray ilaa waa ilaa waxay leen macallimadiyo ninkani hay'adaha caalamiga ah ayaa wata oo fangareeyay cunugan isaga dad kale waa in la soo daayo inta marka waxay iga ahayd araar iyo in yaani ummada Soomaaliyeed waafuq la dhaxgalay oo la haleeyay oo qaar kood ay kaniisada ka soo bixeen inaan aragtaan baan u soo qaatay ee muxuu ahaay in ay ciidid muqaalkiisa wareysi horo ahaa laakiin daliil ahaan baan u soo qaatay waayo xilliga wareysiga bixinayay masuuliyad iyo waxa laga hadlayay dhalinyartu maanta ay sheydaanka la cabuday sixiriye ma taagnin waa horo ahaa ma garanay wax ku khasbay iyo inuu khalkhalo maskaxdu gareysay ma ogi si uu u kala hadlay marka ninka Omar Barbar haa wareedi kaga haya Omar Barbar xaaladiisu meel halaysay maraysa xaaladiisa meel halaysa ayay maraysa warar hoose oo aan ka helay ehelkiisa waxay noo sheegayaan Omar in aysan haysanin qolyahan ee sheydaanka caabuda ama sixirka caabuda ee uu ku dhagan yahay in aysan haysanin oo yaani ay tahay arintaasi qeyb uu isku qarinayo ayuu Omar sheegay yaani ay ehelkiisu noo sheegay qeyb isku qarinayo ay ehelkiisu noo sheegay ehelkiisu waxay kala noo sheegeen Omar gabadh yaani in adeertiya gabadha soo booqanayseen arkayseen ayaan xisil la yiraahdo oo muddo ay wada shakiisanayeen oo jacayl uu kala dhaxeeyay markii uu Norway imaaday qorshuhuna uu ahaa inay isguursadaan oo ehelkeed uu ka doono ayaa la sheegayaa in yaani uu ku sibirro xoday inuu ku taraaraxay ayaa la sheegayaa yaani qofka bin laba qof oo nin iyo naag hadii guri ee cilaa isugu tagaan oo meel kaligood ay ku khali noqdaan masti weeye inuu yaani sheydaan baa saddexeeya labadooda sheydaan baa saddexeeya marka ninka Omar ah inuu ku taraaraxay
gabadhii halka uu ku dubtay oo ku filgay ayaa la sheegaya markii gabadhii yacni uu habaysteen uu ka adeegteen uu yiri kuma yacni kuma baahni ama barnaamijkii ahaa in ehelkeed iyo waalidkeed uu la hadlo oo uu u sheego xaaladda jirta inuu guursanayo inay gabadha muddo soo wada socdeen in arrintii uu ka gaabiyey oo gabadhu ay ka dareentay warwareeg iyo meerimeeris ayaa dhacday markuu yacni ay gabadhii arrintaa ka dareentay waatuu dalka Sweden aaday dalka Sweden markuu aaday soo laabtay gabadhii si farsamaysan bay intay maalinkii dambe ugu timid ayay baasaboorkii ka qaaday jaldigii detailka uu ku qornaa magaciisi iyo nadaamkii iyo GPS-ki uu ku jiray ilaan baasaboorku inta kale waa waraaqo in muhiima jirta inta muhiimkayd bay ka jajaxday baasaboorka calaa kulli xaal ayaan hirsi baa jexjexday waxay u jexjexdayn waa sababtaas marka yacni ninku inuu xidhan yahay baa la sheegayaa in uu xidhan yahay ayaa la sheegayaa oo uu xidhan yahay yacni reerka inuu xidhan yahay arrintuna ayna doonahayn ehelka inay bannaanka soo dhigaan oo ay rabaan in yacni si hoose lagu dhameeyo gabco geli jire hoos baa loo dhaqaayay in si hoose tolnimaa lagu dhameeyo ayay doonayaan marka gabadha waxaa la sheegayaa already yacni maalinka ay uu ku sibirxooday wixii ka gaaray oo yacni dhacaan ahaa ama macdan ahaa intay qaaday inay dhakhaatiir geyso oo already ninkani lahayo oo kiiska hadday doontana ay ku adkayn karto hadday doontana ay ka jilcin karto laakiin sida la sheegayo iyadu way jeceshahay oo guur bay ka doonaysaa guur waana ehel oo waa dad ilmo adeera sida la sheegay marka omar ehelkiisu waxay noo xaqiijiyeen iyo gabadha ehelkeeduba in arrintan aan la doonaynin in bannaanka loo soo bixiyo ilaa omar laga quusanayo oo yacni gabadhan uu ka ogolaanayo wixii ay ku heshiiyeen ama muddo dheer ay ku soo wada sheekaysanayeen ilaa uu ka ogolaanayo ehelku waxay yacni waxay diideen in yacni ninkaa la xidho ama arrintiisa ay ka hadlaan ayay diideen oo yacni warbaahinta qof ehela oo taleefon ka wacay mooyaane ayna rabin inay warbaahinta la wadaagaan omar badda u galay oo ay yacni rabaan in arrintan si hoose loo dhameeyo arrintan in si hoose loo dhameeyo ayay doonayaan waa soo dhaweynaynaa arrintaas arrintaasi waa soo dhaweynaynaa marka ehelku waxay rabaan omar in aan lagu qarxinin oo omar ay ka quustaan bay rabaan oo la yidhahdo war gabadhani way ku jeclayd sidiibayna ku jeceshahay ballankiina alaa uga baxay waadna farxumaysay warniyahu gabadhan ma guursanaysaa ceeb astur ma taqaana ma guursanaysaa mise yacni hadda caddayn baan kugu haynaaye maxkamad ayaan kula tigsanaa oo yacni xabsi daa'im baad gelaysaa ama 20 sano xabsi ilaa xabsiga kuusiga yurub waqti dheer baa laysku xukumaa meeshaasi naxariis ilaalush iyo dabamarana kama jiraan marka reerkii omar bay ehelkiisii iyo gabadhii ehelkeediiba omar bay wada hadalo la wadaan iyo tashi omar marka hadduu ogolaado in gabadhan say awalba ku heshiiyeen yacni uu reeraysto oo ay reer u noqoto oo uu mustaqbal uu ka dhigto wuu badbaaday ma haddii uu ku adkaysta hadda barnaamijka uu waday iyo siiga isku qariski iyo shiyaadhiin iyo tiri ongolba ay eryanayay beentan hadduu kusii jiro miyaa beentan hadduu kusii jiro isagay u daran tahay gabadhu caddayn bay ka haysaa sida la sheegayna macdantiisii baa la hayaa macdantiisii ayaa la hayaa in badan baad maqashin isagoo ku dhawaaqaya yacni waxaa la doonayaa in yacni shahwadayda la dhuuqo in macdanta laiga shubto in xaggaa laiga duleeyo in maskaxa laiga qaato waxaasi waxaanu ku qarinayay ayay leeyihiin dadka ehelkaa marka yacni wixii jiraba warkii jiraba cakaaro iman hadduu alla idmo aan ka warsugno inaan ka warsugno ayaa habboon say wax ku jiraan ma naqaano aan ka warsugno laakiin sida ay u badan tahay waxay u badan tahay yacni in omar uu isfardaamin doono oo gabadha ina adeertiya ee uu jacaylka ku beeray ee uu muddada dheer la socday haddana uu damcay inuu khiyaamo yacni dan baa ku khasbaysa dan yacni xabsi kacar baa ku khasbay marka aan ka warsugno ilaa omar uu ka hadlo oo arrintan uu ka ogolaado aan ka warsugno yacni gabadha ina adeertaaya muxuu ah haddaad naaska qabato in yacni naaska qabashadiisa iyo caadi ka dhigtana iyadaa iskale inay qalloociso oo yacni badku gelisan iyaday ka go'daa marka gabadha omar yacni uu jacaylka uga baxay in uu yacni uu guursadana isagay ka go'daa in yacni xabsi uu isgeeyeen isagay ka go'daa gabadha hadduu ogolaada inuu guursado yacni omar uu badbaaday
muqaalka intaas aan jeclays inaan ku soo gabagabeeyo wixii ninkaan ka soo baxa wara waana la socsiinaynaa wasalaamu calaykum.